waddanka markaa imaaday wax badan aan la kulmay dhaqankii dadkii oo isbedelay in badan aan ka maqnaa waddankii 700 meel ka maqnaa dadkii oo isbedeleen oo bulshadii isbedeshay markaa aan shaqeeyay ii soo jawaabeen markaan aan arkay markaa xogaa smaller ay u dhacay magacaygu waa Sadia Xasan Hussein waxaan jiraa 25 sano waxaan ka soo laabtay waddanka Suudaan waxaan ka shaqeeyaa ee IOM mashruuca Hygiene promoter degmada Dayniile mashruucan anaga dadka caawineyno aan wax u qaybineyno wuxuu iga caawiyaa inaan bulshada dhexgalo aan bulshada aan barto dhaqankooda wacyigelinta aan siin jirnay aan siinay marka ku markii la fiiriyo hadda markii la soo bardhigo saru u kacay marka anaga aan bilaabeynay dadkii wax dhii jireen cudur ay wadaa qaftaan ama qofka wuxuu wadaa cudurka coronavirus uu wadaa ama waxay wadaan waa been marka hadda markaa soo bardhigno markii koow iyo hadda dadkii way fahmeen hadda ayaka message-kii anaga aan gudbinay ayaka u sii gudbinayo dad kale u sii gudbinaya qoladii aad ugu leeyahay ha la kala sekado warta wejiga banaanka ha laga qaado nadaafadda ha lagu dadaalo maalin kastaba micnaha in farxalkii iyo marka musqusha ka soo baxda 20 ilbirgis inaad farxalsho ninka qunfacayo haddii kale inuu asaga sankiisa xusulada saara qoladii aad suuqa hadda aadaysataa inay adeeg rabto maaska ay qaadanayaan ayagoo ujuwa maaskooda u xiran ee magaalada aadaan si ninka kale su u taabanin way is ilaaliyaan